Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta meel waliba dunida aad ka joogtaan. Magacaygu waa Maxamuud, YouTube channelkeygana waa Engineer Maxamuud. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Insha Allah waxaa markaasi si toos ah inoogu soconaya maadada technology-ga ee fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Hore waxaan ugu soo qaadanay cutubka koowaad iyo casharka koowaad. Caawana casharkan waxaynu ku qaadan doonaa casharka labaad ayaynu ku qaadan doonaa oona ah beeshka markaasi saddexaad ee buugga markaasi fasalka shanaad ee maadada technology-ga. Insha Allah haddii aan markaasi sii guda galno casharkeena labaad ee kuna saabsan markaa maadada technology-ga ee fasalka shanaad cinwaankiisa markaas wuxuu noqonayaa heerarka teknolojiyadda. Heerarka teknolojiyadda ayaynu ku baranaynaa. Casharkii ku horeeyay waxaan kusoo qaadanay technology inta markaas cutub aan ku qaadanayno. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanay qeexitaanka ereyga technology. Ereyga technology inuu yahay markaasi erey Greek ah oona markaasi laba erey kala ah oo markaasi la isku keenay. Marka la fasirna ereyga wuxuu noqonayaa barashada xirfadda ayuu noqonayaa. Casharkeenana waana casharkii labaad ciwaankiisana wuxuu noqonayaa heerarka teknolojiyadda. Teknolojiyaddu waxa ay hadba isla bedbedelaysay baahida bani aadamka ee dhinaca markaasi huga, cuntada, isgaarsiinta, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Horumarka cilmiga sayniska waxa uu ku saleysan yahay xalinta mushkiladaha uu qofka iyo bulshada markaasi ay kala kulmaan deegaanka ay ku nool yihiin. Bani aadamku waxa uu adeegsaday bilowgii hore aalado fudud oo markaasi uu ku maareeyo noloshiisa, sida waxaa ka mid ah beer falashada, ugaarsiga, dhismaha guryaha, ka hortagga khatarta iyo wixii la mid ah. Waxa uu soo maray waqti uu gaadiid ahaan u isticmaali jiray dameeraha iyo fardaha iyo wixii la mid ah. Waxa uu hindisay matooro ku shaqeeya uumi, kuwaas oo markaasi loo adeegsaday baabuur iyo tareeno. Beeshka afraad isna waxaynu ku qaadan doonaa casharka saddexaad xalinta mushkiladaha. Casharka saddexaad waxaynu ku qaadan doonaa xalinta mushkiladaha. Teknolojiyaddu waxa ay noo xasilisaa baahiyo badan oo ay adag tahay in aan si fudud u maareyno oo xalina macnaheedu ay la mid tahay. Tusaale, gaari gacanku waxa uu noo fududeeyay qaadida xamuul ama alaab ay adag tahay in aan si sahlan ugu qaadno gacmaheena una geyno meel fog. Waa nimco Allah na siiyay in markaasi bani aadamka fakaraan kadibna xalistaan caqabadaha nolosha. Halkaa markaa waxaa ku xusan sheeko xiiso leh. Waxaa jiray boqor dhul aad u ballaaran ka talin jiray. Waxa uu damcay in uu kormeer lug ah ku soo maro boqortooyadiisa. Markii uu soo noqday waxa uu dareemay lugihii oo barbararay oo aad u xanuunaya, waayo kaba ma jirin xilligaas. Si uu u xalliyo dhibka uu dareemay, waxa uu amar ku bixiyay in wadooyinka oo dhan maqaar lagu fidiyo. Laakiin nin ka mid ahaa la taliyaashiisii ayaa ku yiri way fududahay oo waxaan kuu sameynaynaa maqaar yar oo aad kabo ka dhigato. Sheekadan xiisaha leh waxa aan markaasi ka fahmaynaa in teknolojiyadda xaliso dhibaatooyin badan. Beeshkanna waa beeshka afraad ee markaa maadada technology-ga ee fasalka shanaad. Waana markaasi weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii koowaad ee casharkeenii saddexaad. Beeshka shanaad waxaa markaasi ku qaadanaynaa gunaanad. Waxa loo yaqaano gunaanad.
gunaanadka sidiisa waxaa markaasi uu ka hadlaa casharada markaasi aan kusoo baranay intaan ku guda jirnay cutubka ama cutubka hadda koowaad oo kale intaan ku guda jirnay waxyaabihii markaasi aan kusoo baranay uguna muhiimsanaa. cutubkan waxaan kusoo baranay ereyga technology waxa uu ka kooban yahay laba erey oo Greek ah oo isku lamaan kuwaas oo kala ah techno oo macnaheedu yahay xirfad iyo logy oo macnaheedu yahay barasho. lambar koowaad ayuu ahaa. lambarka labaadna waxaan ku baranaynaa ama gunaanadkiisu wuxuu noqonayaa teknolojiyadda waa xirfado markaasi ama xeelado la isku geeyay iyada oo la isticmaalayo habab kala duwan si loo diyaariyo adeegyo waxtar leh. lambarka saddexaad saameynta iyo isbedelka ay teknolojiyadda ku sameysay nolosheena aad ayay u badan tahay. 4 teknolojiyaddu waxa ay soo martay heerar kala duwan. 5 teknolojiyaddu waxa ay xallisaa mushkilado badan oo ay nolosha ku jirto. teknolojiyaddu waxa ay xallisaa mushkilado badan oo nolosha ka jira. 6 teknolojiyaddu waxa ay isbedel ku sameysay beeraha, waxbarashada, caafimaadka, isgaarsiinta, gaadiidka iyo wixii la mid ah. maadadan waa maadada teknolojiga waana fasalka 5aad ee dugsiga dhexe. sidoo kale casharada markaasi ku saabsan maadadan teknolojiga fasalka 5aad iyo fasalka 6aad ayayna markaa isku dulwadi doonaa casharadooda. sidoo kale wuxuu si markaasi gaar ah u anfacayaa maadooyinkan aan halkan soo gelino ardada markaasi dhigata dugsiga dhexe markaa fasalka 5aad iyo fasalka 6aad in ay markaasi ay aad ugu faa'iideystaan. waxaa inoo xiga markaasi leyligan waxaa markaasi loo dirayaa ardayda markaasi inala socotay maadadan markaasi teknolojiga fasalka 5aad. guud ahaan casharka halkan ayuu ku jiraa. leyligaasna inay markaasi ay kasoo shaqeeyaan maadaama casharku uu yahay cashar taxane ah. cutub kastana markuu dhamaado waxaa markaasi ku jiro leyli ayaa ku jiro. leyligana ardayda ayaa markaasi aan u deeyay. leyliga waa page-ka 6aad wuxuuna markaasi u dhacayaa sida tan. sharax kooban ka qor heerarka teknolojiyadda soo martay. waa lambarka koowaad. sharax kooban ka qor heerarka ay teknolojiyadda soo martay. lambar 2 sheeg 4 ka mid ah faa'iidooyinka ay teknolojiyaddu leedahay. 3 teknolojiyaddu waxa ay xallisaa mushkiladaha bulshada haysata. sharax kooban ka bixi hawraartaas. lambar 4 qor sheeko cusub oo xiiso leh oo ka hadlaysa teknolojiyadda sida ay wax u xalliso. lambar 5 qoraal yar ka qor sida ay adigu ku saameysay teknolojiyadda. leyligan waa leyliga markaasi maadada teknolojiga ee fasalka 5aad ee dugsiga dhexe. ardada markaasi inala socotay casharkan taxanaha ahaa leyliga kasoo shaqeeyo. wixii aad fahmi weysaan dib ayaad iigu soo celin kartaan. casharkeenan caawan halka ayuu ku egyahay. casharkeenan taxanaha ah markaasi sidan ayuu usii socon doonaa. halkan ayuu ku egyahay cutubka koowaad. shaqo wacan insha allah. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.